labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxa uu sixir barar dhaxalay ku yimid qiimaha lagu iibiyo roortiga iyada oo lagu kordhiyay lacag dhan 500 oo shilinka Soomaaliyana waxay saameyn toos ah ku yeelatay dadweynaha kala duwan ee danyarta iyo dadka kale ee isticmaala roortiga qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacag 500 oo shilin lagu kordhiyay roortiga oo 1500 hadda la siinayo jabka roortiga ku darso iga tan waxba iga tan bocabka roodan ku qodayno 1500 wa waxina arago inaan maqal weeyaan wa jabka roodidi wa 1500 saak awl waxa ku shilin waxa heesan ku shilin sidiyad ku noo shilin ma leeyga sidii subax saakana ku darso taa wax kale ka sidan ba waxbaaba ka sidan la baxdan iyo roodidan ba laga lagama ba qabanaya ba 10000 shilin ii bedel ma bedel ayu kulayo oo maxaan ka dhigaa 13 ka dhig ama 12 ka dhig oo maxaan u yoonayaa hal dollar weeyaan oo soo gudaar ku istaagay shaqo kuma libu kulay muuse deeranaadahay oo waanu ku dooranay hadii aanu ku dooranayna sixir bararkii aad tirin waaridayaa wali waxba kamay dhicin wax laaliya wax ka dhacay ma jiro xabadii roodhida 3 kun shilin bay marasaa awalna ala sii jiray 2 kun shilin ka dib waddii xukuumadda waxa leeyahay dhammaan in laga joojiyo xabadii roodhida ayada marasaa 2 kun shilin laakiin imi kana maras markii awalkii hore 1500 shilin 2 kun maras laakiin anigu dadka waxaan haystaa 2 kun ka siinay dukaamada wax siinaya maxay dukaamadu 2500 siinayna xabada laakiin anigu dadkan u yasay yanoo inta dukaamada laga siin laga siiyay laakiin anigu dadkan waxaan haystaa waxaan ka siinaya 2 kun markii hore laga siinay garba jiray sheegay 3 kun siinayaan iyaguna haa way jiraan kuwaas laftigeeyagu oo dee in ku shilin ku darsadeen ba anagu dadka kala xagga shanka boo qirtan qaar ba ku shilin ku darsadeen ba geesta kalena baqaarada waaweyn ee keena raashinka kala duwan ayaa iyaguna sheegay in aanay wax qiimo korori ku imanin sixirkii ay hore ugu iibin jireen raashinkaasi waxaana in hadda ay mas-uuliyiinta soo saara warshadaha roodhiga ay qaateen go'aankan horta daqiiqda ayaynu ka hadlaynaa oo marayna marka daqiiqda horta wax saay kuma kordhin waa iska sidoo anagu san ku iibinayna haafka daqiiqishka daqiiqda 18 doolar baan siinay wana 18 doolar sarif kuna dadka kulba wuxuu taagan yahay inuu taagan yahay taasiyadu caalamka dhameys samays waa Soomaaliland dhan baa wada qabta kabdadu haa may kabdadu daqiiqda waa 18 doolar samaynno siinay la saaka awlaan siinay mas-uuliyiinta warshadaha soo saara roodhida oo aanu la kulanay ayaa ka gaabsaday in ay wax faahfaahin ka bixiyaan ama ay sababeeyaan waxa ay u kordhiyeen roodhiga intan kor u kaca ee la kordhiyay roodhida ayaa la fajab ku ah bulshada kala duwan ee danyarta ah ee Soomaaliland maxamed xuseen chaalastar tv hargeysa